halkan iyo abriga magaalada Gibiley waxa galabta lagu xusay maalinta inta caafimaadka maanka adduunka oo ku beegan maanta bisha October ay tahay 10 waxana munaasabada lagu xusayay oo ahay socod luga oo lagu galay gudaha magaalada Gibiley laga soo bilaabay inay bariga magaalada Gibiley ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gibiley Cabdikariin Aadan Xaaj Diriye mayorka magaalada Gibiley Maxamed Amin Umar Cabdi iyo xiriiriyaha gobolka Gibiley Dr. Mukhtar agaasimaha isbitaalka dhimirka ee magaalada agaasimaha maktabada qaranka ee magaalada Gibiley waxaanu xuseynaa xuska caafimaadka maanka ee adduunka oo aanu Gibiley ka xuseyno halkudhiga sanadkan ee xuskan maanka waxa weeyaan Soomaaliland ahaan halkudhiga aynu leenahay waxa weeyaan isku tashi buu ku taabagalaa daryeelka maanka marka waxa weeyaan in la iska kaashado haddii la iska kaashado oo mentalka la yidhaahdo maxaynu qabanaa sideen wax u qabanaa waxa la gaarayaa heer aad u wanaagsan waxaan halkan ku xusanaa gobolka Gibiley maalinta xuska maanka adduunka oo aan kaga qayb qaadanayno inaanu socod magaalada ku dhex marno waa 10kii October oo maalintana kale adduunka laga xuso maalinta maanka adduunka inaguna maanta gobol ahaan oon Gibiley nahay waxaan kaga duwanahay goboladii kale oon ku xusaynaa barnaamijka aan soo kordhinay oo ah Lug iyo Leyd maanta halkan waxaynu ku xusanaa maxay tahay halkudhiga ay maanka isku tashi buu ku taabagalaa daryeelka maanku ama daryeelka dhimirku hawsha waxa weeyaan halkudhigaasa maanta ayaa Soomaaliland ahaan aynu ka dhiganay maalinta xuskeega badan nahay macnaha Lug iyo Leyd ahaan maadaama aanu barnaamijkan hore u sii wadi jirnay maantana waxaanu qayb weyn oo muhiima ka qaadanaynaa maalinta xuska jacada timacade runtii waxaanu ka jacada ahaan kala qayb qaadanaynaa halkan in maadaama ay dadka maanka ka bukaa maadaama xukuumaddu ay roolkeedii qaadatay oo runtii ay u qoondeeyeen lacag fiican wasaaradda maaliyadda oo mid ay ku amaanan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii xanuunada maanku waxay ka mid yihiin xanuunada dhibaatooyinka weyn ee nagu haya dad badan oo qarankan iyo dadkiisan iyo adduunyada wax ku soo kordhin laha runtii saameyn weyn ku yeesha in lagu baraarugaana ay aad iyo aad muhiim u tahay aad runtii waxaan ugu mahadcelinaynaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku baraarugtay dhibaatada ay nagu hayso xanuunada maanku oo mashruucan aynu maanta joogno iyo runtii mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo ay xukuumadda qayb kala tahay ganacsatada qaranka qaybo ka midi kor loogu qaadayo dadka qaba daryeelka xanuunka maanka aad iyo aad baa runtii siyaasadda xukuumaddu ay u diyaar maanku waxa weeyaan waa maalin adduunka u astaysan innaguna maalintii unbaynu xusaynaa oo maanta ahayd marka hore waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ee maskaxda ka xanuunsanaysa khaasatan waxaanu ducaynaynaa ummadda muslimiinta ee gobolka Gibiley ku nool ee maskaxda ka xanuunsanaya iyo ummadda shacabiga Soomaaliland ku dhaqan ee maskaxda ka xanuunsanaya in Ilaahay caafimaad siiyo guulad Cali Ibrahim Kacase Sab TV Gibiley qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber